بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا شعبك الصومالي ذي إدقي سنية ولا ليال بشي ديسمبر إيه جنوري وان إدين شاقي إني لابد بلوت صومالي وقوق الله سبندنايسو وهدي دولد إيه رايسو أما بارلمان قو الرايو لابد مد إيسو ودي جوغ دونين وحيالا واوين ومسكح دينا الله يابطان بشي صدحاد إيه بشي أفراد إنا مغلي دون تنبان إني شاقي way bilaabatay oo waxay ahaytay qarnimadii lagu difaacay DB World. Waxaan idin sheegayaa shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed anigu inaan markaas si sheegay in marka dawladda Soomaaliya aan noqon doono fail state kadibna dhalinyaro aan si diyaariyo anigana inay maanta kacaan. Dhalinyaro waxay idin ku soo aadan maalin madow oo fail state ah. CDR Group kaadonki ka faa'iideysta dhalinyarada Muqdisho sheegaya marka aragtaan noocaas baydhabo boosaaso dhalinyarada dhan waska Soomaali weyn u istaaga oo markan anigana soo bixi lahaa waxaan idin sheegaya adduunka waxa ka socda caawa qof Soomaali oo aaminaya ma jiraan khayr wuxuu soo saxiixay DB World heshiiskan wuxuu lahaa baarlamaanka ma mari doono waa fashilmay baarlamaanka markuu maray maanta waxaan idin sheegayaa dalkii Soomaaliya waa la afgambiyay Ethiopia iyo khayr afgambiyay iyo jamal waxaa loo yeeray konton xilibaan oo Ethiopia daacad u ah waxaa loo yeeray boqol kale oo xilibaan oo mushaarkii dhab loogu dhigay ilaa inta kalaaban loo ballan qaaday boqol iyo konton xilibaan ayaa waxaa la yiri jawaari ka tuura muuday baan geysanaynaa muuday haddaan geysanana waxaa waaye baarlamaan dambe la maqli maayo saasaan ku afgambinaynaa dowladda xasan khayrena waxay noqonaysaa mid military ah waxay rabaan ay sameeyaan baarlamaankii iyo dowladda Ethiopia waxayna ka noqon doonaan heshiiskii bay kansali doonaan dalkii saasaa loo afgambiyey waxaa marka socdo oon rabaa inaan la socodsiiyo shacabka Soomaaliyeed waddani bay baratay farnaaji iyo khayr way isla ogaayeen haddana arrinta way ku xumaatay waxaa marka hadda ay wadaan inay afgambiyaan dowladdii Soomaaliya khayrna waa la afgambinaya markii 110 ka muddo la soo dhigto waxay Itoobiya khayr isku ogeen inay farnaajina ka takhalusaan wiilkaas baa la rabaa in la dhaw marka meesha hayso farnaajina waxaa lagu sheegay militarygaadi maalmaan militarygu noo soo diyaari baa la yiri meel walbana waan qabanaynaa xoog baan ku soconaynaa ciidan baryeena mala filinkii militarinimada ahaa ee weligii ka hadlayayba bilaabmayo dowladdeenu waa la afgambiyey waa maalin madow waxaa afgambiyey khayra iyo farnaaja iyo Ethiopia waxayna ka xun yihiin heshiiskii la saxiixay way fashilmeen haddana arrintaasay wataan kol hadii mooshinka laga keenana waxay noqon waxaa qasaba in la friisiyo ninkan haddii jawaar la friisina Soomaaliya waa maalin madow oo u dhamaatay weliba jawaar waa nin diblomaasiya oo iska weligii xukuumaddu la shaqaysan jiray xukuumaddii weligii alihiin dowlad iska ma ay horimaanin bal fiiriya taariikhdiisa waa nin mar walba baarlamaanku u cunqabitay jiray xasan xataajay ku ugu shubay waa nin dowladda daacad u ahaa laakiin dowladdiiba isaga maanta afgambisay reasonkan waa Ethiopia Soomaaliya dalkiina Ethiopia afgambisay iyo Dubai waa maalin madow dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhigaysanayso waa wiilkii ruuxaanta qarsoonaad u bixiseen anigu waxaan sii sheegay saddex bilood ka hor December iyo January ayaan idin sheegay inay maalinka idin ku soo socoto dhalinyarada si diyaar garoobaan waxaan dhalinyarada ku waangelinayaa intaan fail state noqon lahayn xabadan ay bilaabmi lahayd nimankiina ay noqdeen diktaatoor koox goosata horey baan ka saadaaliyay oon kuri militariga xataa kala baxad arki doontaa la dhihi doonaa goosanta militariga iyo taariikhdaas waa liiga hayaa dowladdii maanta Soomaaliya waxaa burburiyey oo baarlamaankii maanta burburiyey sharaftii baarlamaankana burburiyey farnaajo khayre iyo ninka la yiraahdo jamal oo Ethiopia u shaqeynaya safiirka ah arrintaas ayaa idinku soo foolay Soomaaliya waxaan dadkii taageersanaa u sheegayaa waa maalinkeenni waad ogaateen waxa la yiri khiyaanadaada oo walba waa idin baray wax idin maqan inaysan jirin laakiin maantana waa maalinkii sharciga gacanta aan ku soo ceshan lahayn shacabka Soomaaliyeed oo dhageysta
وويلكي أتسوغي سين مدادة دير حان إذن لا يهي او استاغا سومالي نمو او استاغا من نمو او استاغا سناني عدالت او استاغا ششي ديد او استاغا قبيال ديد وحي بلان تينا تايدا ليرادة سوماليات اي أرداد اسكولادة ديغا تاكاسو بحا اسكولادة مالكا عرقتان عرينتا انتا بارلمانك الأفغن بنو لفريس أم لفريسيو سوا بحا البابادان فسوا فلويال كل قد باسا بورا اجنبي ومن غضان اذن عدن بيكا وضع عرريان اني غنوا سوا بحايا وحانا ايقا بلانا انا عكتا مرينا وحوا البابا كعدون كي آن نقونا كمال دون آت التركي وكو بدلي مانتا تركي هالكا ايكو قادي خوري وحانا ايمانيان اني غنوا سي دياري فيل استيد انا نغاد ايقنوا سي دياري لان يرادو مانتا وا ديار سنتين قدي دي نوان دياري سومال لمي دي نوان دياري شانسانان كسو جري وحانا ايمانيان واوغا وويل كمعجسدة ساسان هوري ايدن كوكو شاقي روحان تقرصون صوبها ولا ليال والأركي دونتان لكن أباها هنغضو أذيركا هنغضو ننكا ماانتا سياسيقة صومالي جاكا صغابت سوركا كجرينا حتى نن صومالي ودلكان كسارينا وحا دلكان حكومة يو لان يرادة صومالية دو يسكو لدو كوبرتي وحا حكومة يو دلكاني وزير أغاسين سرقال سل انتبو حكا نقونا يو شمتا قبل صومالية iskuule deeda ragii joogay aan ka bixin dalka macallimiintii sabuurada dhigaayay ee deesada ku ingegtay ayaa iga ballan ah inay noqdaan madaxweyne raisul wasaare iyo wasiiro meel ay aadaan mala ku waasa dalka dafacayo ajnabi ki passport ajnabi wato iska tagaya waxaan idin leeyahay marka leento shacabka Soomaaliya u diyaar garooba waxa aan sheegay anigu kama laabto in dhahana laga meel bixsado waxa soo socota maalin madow waxa soo socota horan u sii sheegay dadkii ila socda sii sheegay way bilaabatay haddana heer waxa la gaaray walaalayaalo seed heshiiskii uu ansixiseen maanta loogu takhallusayo ninkii la dhigi jiray Jawaari Jawaarina sidaan u nabcana waxaan u nabcana mar walba xukuumad buu garabka siyaagi jiray waa nin qiyo socod buu ahaa maanta ani isaga waxaan u daadinaa inaan maanta arin ka weyn ay socoto oo Itoobiya ay wadato konton xilibaan ba la wataa xilibaanadii kale ee boqolka ahaana mid walba oo Dubai ba lacag laga soo qaaday waxaana caawa gacanta laga galiyay $30,000 Mareykan loo diyaariyay boqol iyo konton xilibaan oo xiran bay haystaan dalkeena waa la Afganbiye Afganbiskaas aan ugu dhacay walaalayaal uu istaaga Soomaalinimo wayna iman doontaa waxaan waa hore idinkaga digay laakiinse in yar qabyaaladda lagu siray oo laskaga dhigay wadaniyiin oo been loo sheegayay ayay ahayd maanta waxaan idin sheegayaa dadka la hadan waa wadani waa dadka maanta baarlamaanka u kala jibinayo seejiska oo ansixiseen maadaama anaga soo saxiixnay oo dadka shacabkan maxaad nolol maaweelin weydeen inta kali way waxa maanta dalku u dhimanayaan baarlamaanku u dhimanayo baarlamaanka Soomaaliyeed waxa idin sheegaya wallahi arintaas aad idinku socoto uu istaaga in aad farnaaji iyo khayr dalka dhaafisan uu istaaga idinkan isku duubnaada waxa idin soo galay Itoobiya filinkaas aan socdo waa wiilkii ruuxanta qarsoon haddii aadan isku duubnaan weydaan wallahi xataa xasanadan iniga qaadi waxaan 150 xilibaan ahayn ilaahay baan ku dhaartay intii iniga xasanadan iniga qaadi waxaanu noqon doontaa diktatuur meeshii gaadhaan aragna Soomaaliya halaag baan ka dhici doono kooxdan militariga wuxuu maalmahan u qabay farnaajana saasay ahayd khair baan idin rajaynayaa inta idinkoona aragna ima arki doontaan laakiin markaad aragtaan sasaanka soo baxa walaalayaal horey baan idin sii diyaariyay haweenkan ka codsanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee gudniyiintan ka codsanaya dalkan waa inay gabdhaha Soomaaliyeed ku yeeshaan 150 awooda iyaga nagu daacsan maanta iyaga nin walba u dhaxo iyaga nin walba caruur dhigay maanta caruurteenada iskuuladeenada macallimiinteenada iyo dhalinyaradeena ma kala harayno waan soo baxaynaa walaalayaal waa maalinkii ilaahay aan sugayay ee ilaahay keenay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.